deeqdan oo isugu jirtay bur iyo bariis kana timid jamciyadda qayriga Alfurqaan waxaa ka faa'iidaystay 200 oo qoys oo ka mid ah dadka ku jira xeryaha barakacyaasha ee ku yaala Cadaado kana soo barakacay abaaraha ka jira dalka. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan oo sheegay in xoolahoodii ay ku soo waayeen abaarihii isdaba joog ahaa ee ka dhacay deegaanka ayaa jamciyadda qayriga Alfurqaan kaga mahad celishay deeqdan. magacayga Faadumo Xasan Cismaan la yiraa, waxaan ka nimid meel la yiraa Xilib, haddana Cadaadaan ku sugannahay. Deeqdan 200 oo qoys loogu talagalay ayaan uga mahad celinaynaa wixii noo keenay 100 kiiba 100. Insha Allahu Tacaala na haysay looyna wixii noo keenay Ilaahay gacaliya abaal mariyo. Annagana deeq aan calfanoon alaf ku cunno nasiib la nala kaga dhiyo. Waxaan khayr dhal Allah siiyo. Waa muslim noo gargaaray sidaasaan leernahay. Waxaan meesha uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala kabacdi jamciyatu Alfurqaan Alkhayriya oo ah jamciyad ka dhisan deegaankan Galmudug, gaar ahaan deegaanka Galmudug. Waxay maantana soo gaarsiiyeen agab 200 oo qoys oo ah haaf haaf deeq raashin ah oo 200 oo qoys ah. Waxaan uga mahad celinaynaa in alaale intii taakulaynta soo gaarsiiday intii u soo dhiibeen. waxaan leenahay meesha aad ka soo qaadeen wax ka tiro badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinkugu bedelo. annagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco. waxaan u sheegaynaa walaalaha muslimiinta ah intaasi in ka badanba in loo baahan yahay dadka walaalaha ah oo abaarta tuba ay haydo inay Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan yihiin. aadanahana walaalahu inta ay ka rooyihiin ay tari karaan inay soo daraanan ugu baaqaynaa. horta Ilaahay baa mahad iskale. marka labaad waxaa mahad u sugnaatay oo aan u mahad celinaynaa jamciyatu Alfurqaan Alkhayriya oo dadkan masaakiinta oo barakacyaasha oo haddii Ilaahay ku roon yahay kaamamka kala badan oo kaamam badan ka tirsan soo gaarsiiyey 200 oo qoys deeq ah. waxaan leenahay jasaakum allahu khayran khayran jaza. allah idinka amaal mariyo adinka iyo intii maaragtay in kula jirta iyo culimmadiina soo gaarsiiyey dadkii hadda loo keenay oo lasoo gaarsiiyey deeqdaas oo 200 oo qoys lagu talagalay lasoo gaarsiiyeyna ayagana xigmo shafal allah uga dhigo. waxaan leenahay walaalayaal intaas in ku filan ma aha. dadka 200 oo qoys oo deeqda aad u soo dhiibteen waa na soo gaartay. Sheikh Maxamed Qani Maxamuud Xasan, Sheikh Cabdinuur, iyo sidoo kale Duraan Maxamed Doore oo wakiil ka ahaa jamciyadda qayriga Alfurqaan ayaa sheegay in jamciyaddan qaybteeda arrimaha gargaarka ay ugu tala gashay deeqdan 200 oo qoys oo ka mid ah dadka barakacyaasha ee ku jira xeryaha dadku ay ku soo barakaceen ee ku yaala Cadaado. waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa halkan uga mahad celinaynaa jamciyatu Alfurqaan Alkhayriya oo runtii dadkeeda ee weliba tabarta daran ee tabaalaysan ee abaaraha iyo muxuu ahaayey wax la'aanta ay hayaan iyo dhibaatooyinka kala duwan mar walbaba inay garab istaagto looga bartay xilliyadii biyadhaamiska gacan weyn ka qaatay, sidoo kaleeto xiyalayada munaasabaadka gacan weyn runtii ka qaata, haddana dadkii barakacayaalka ahaa iyo dadkii baahnaa iyo dadkii kaamamka ku jiray intaba wixii ay awooday runtii la garab taagan. arrintaas waxaan leenahay shukran lakum. waa arrin runtii laydinkaga baahnaa aadna mar walbaba u istaagtiin jamciyadda. waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr badan gacanteeda ha soo geliyo oo intaan ka sii waasacsan, ayagana mar walbaba Ilaahay ha ku ilhaamiyo dadka walaalahooda oo tabaalaysan inay garab istaagaan. runtii oo sida walaalihii iga horreeyaba ay sheegeen mar walba dadkooda inay taakulayaan la garab istaagan dadka walaalaha ee muxsiniinta ee Ilaahay wuxu dhiibana, waxaan runtii ku guubaabin lahayn in ay dadka iyaga ah ee gacmaha aaminka ee dadka wax soo gaarsii kara waxa weeye wixii loo soo dhiibay si aamina ku gaarsii kara
إن هذه جار أي لحد إذا رددك أي وحنا جسر ديبان ددك يجينا الحمد لله هل كان مانتا وهو يداق اللبب قال قيس لوجود تلقى لي يا الوقي بيي وددك جارتي الحمد لله رب العالمين آدي آد مركا أولا وآخرا إله بان أم هاد علينا كبعدنا ددك أسقيرك وهو ينوقر بيستاذ أم هاد علينا سبحانه وتعالى يا باهدا وليس كميشان كتيرا ماركتا نغاكا فنكرا لكن أنا قد دال عن الأمري وحاربنا إنا دمانتين إنا وذا دالنا وحاقا بكرنا إلهينا أن نطلع سارنا جمعية الفرقان الخيرية رنتي آدي آد يجهدي بدن وبحسي waxaan ognahay in adeegayaal yihiin oo qof waliba asaga dantii u khaasnaayeen oo ka hadlayay danta caamka iyo dadka masaakiinta sidii loogu adeegi lahaa ilaahay ha idinka abaal mariyo intii kaalmaysay oo wax ku aamintana waxaan qiraynaa ilaahay horti inay u qaymiireen oo xoolahoodii iyo sadaqadoodii ay ku bixiyeen meeshii mudnaad ilaahay subhanahu wa ta'ala annagana sidaas aan hadana wakiil uga siinoon ugu adeegaynaa ilaahay ajirka ilaahay miisaanka xasanaadka ha noo saaro deeqdan oo iska soo aruuriyeen walaalo muxsiniin oo ku nool magaalada Juba ee Koonfurta Suudaan ayaa waxay soo marsiiyeen jamciyadda qeyriga Al-Furqaan taasoo gaarsiisay dadkii loogu talagalay jamciyadda Al-Furqaan oo ka shaqeysa arrimaha qeyriga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday taa kulaynta dadka danta yar ee abaaraha deegaanka ka jira ay saameeyeen waxaana tiro dhowr jeer ah sidan oo kale deeqo kala duwan ay soo gaarsiisay dadka ka soo barakacay abaaraha ee ku jira xariiha barakacyaasha cadaadoo